himilada guud iyo qorshahan qaranku halka uu ku aadan yahay isbeddelka aynu rajaynayno hadafkeena dad ahaaneed iyo ka dalba waxaan u daynayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo iga dambeyn doona waxaan rabaa xogaa presentationada iyo baa inagu badnaa iyo ee dhageysiga ee bal inaan xagga dhaqanka in yar dib ugu noqono mudane madaxweyne xukuumaddii ra'iisul wasaaruhu uu soo magacaabay ee dardaarahanadii faraha badnay aadna siisay anigu aan ka xasuusto kulankii u horreeya noogu tibay inaadna tidhi wax walba sidii loo qaban jiray si aan ahayn u qabta horta waxaan u malaynayaa dardaarankii isagoo ficila baanu maanta halkan ku haynaa caado waxa ahayd in la yidhaahdo dadkii soomaaliyeed baa la heshiisiinayaa dadkii soomaaliyeed baa qorshe loo dejinayaa dowladdii soomaaliyeed baa dibad lagu soo yaqleelayaa maanta madashan aynu fadhino iyo qolaalkii aynu tagnay dhallinyaro soomaaliyeed oo da'yara oo aqoonyahanna ah baa jawaaba ka bixinaya mushkiladana ee diiradda saaraya halkana inoo sheegaya taasi waxay ku timi dhawaaqi ra'iisul wasaaruhu uu yiri isbeddelku waa inuu annaga oo xukuumadda naga bilaabmo xukuumaddii markaa ma ay odhan waxaanu sii wadaynaa qorshihii qaranka ee hore loo wadi jiray waxaanu keenaynaa mid laguba beddelo qaranka ayay tiri waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxda qaranku inay horta jihada ah inoo jeexaan waxaan kaloo rabaa iyana inaan run ahaantii mudane madaxweyne ra'iisul wasaare aad ugu mahadceliyo wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradaha kale oo isbeddelkan aan hore u jiri jirin liqay markii dambe dabcan wuxuu markay cusub yihiin dadku waxay iska jecel yihiin intay yaqaaneen inay ku shaqeeyaan wasaarad walba halkan fadhida aroor walba howlwadeennay soo dirtaa marmar baa 10 saacadood ay fadhiyaan dhallinyarada soomaaliyeed ee ka shaqaysa wasaaraddu waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadcelinno doorkaa ay soo qaateen haddii aanay dhidibadaas soo aasaasin oon la soo fadhiisan maanta maynaan nimaadnin halkan kulamo mararka qaarkood saacado badan nagu qaata doodo adag ayna dhex maraan la ysku maandhaafo la ysku diido kabacdi wax laysla meel dhigo ayaa dhex mareeyey mas-uuliyiinta kala duwan mar hadday shaqo socotana waa in wax laysweydiiyo dadka soomaaliyeed ee madaxweyne aynu rabno hawsha inaynu u qabanno waa dadka soomaaliyeed ee sugantooda ay ku jirto heesaha caanka ee soomaalidan marmar israada eeg iyo tole waxaana ma iswaafaqsan yihiin soomaaligu sida yemyem inoo sheegay wuxuu aaminsan yahay heesta tidhaahda soomaali baan ahay sinaantan la magacahay yemyem baa taa inaleh nin kaloo heese wuxuu ina leeyahay soomaaliya soomaali baa leh hees kale waxay ina leedahay hanfi iyo qabow iyo baraf male dhulkeennuye waana lama huraane hagarli wax ugu qabo horta qaybta suugaanta wax soo saarkeennu aad buu u badan yahay haddii la yidhaahdo dalkan gabay iyo hees iyo shirib wax ma lagu taray aad baa wax loogu taray de raggii odhaahdo iyagu wuxuudi yidhaahdee nambaradiiba laakiin waxay sheegayaan meesha inay meel aada u kulul tahay faqriga jira duruufta jirta barakaca jiray dagaalladii dhacay dadkeennii sidaa u hanka weynaa waxay gelisay cidhiidhi fara badan maalin dhaweed annagoo madasha waratashiga fadhinaba madaxweynaha qaranka soomaaliyeed wuxuu nooga sheekeeyey isagoo waajibaad qaran fulinaya oo markaa da'yaro mala iskuulaadka ka soo baxay ayuu wuxuu shaqo qaran u tegey bay iyo bakool mala dhulka doy la yidhaahda miyahay reer mutul iyo miyi degen ayaa marti geliyey dowladdu xataa markaa meelaha kumay lahayn infrastructure wuxuu noo sheegay reerku odayga reerku intuu soortana u keeno muddii la deganaayeen in uu dhiil caana ana la ag fadhiisanaya oo ilaa qofka martidii uu dhargo
aanu waxna cunayn dhaqaaqayna wuxuu noo sheegay aqalka inay yeelan laba haamood anigu malab baahan lagu shubaa ismalahayn oo inaan meesha anna soo eegay laba haamood oo midna malab casi ka buuxo midna malab cadi haddana waxa la ina leeyahay waa meelaha barakacu ugu badan yahay mudane madaxweyne maalin dhaweed aanu ka shaqaynaynay oo gurmadkii dadkii daaradku ay saameeyeen xildhibaan ka mid ah wasiirna ka ahaan jira koonfur galbeed wuxuu ii sheegay muwaadin soomaaliyeed oo meesha waxba laga beertaaye ee dhowr iyo toban foosto oo badar sooga ay haystay in daadkii ka qaaday daadkaas in la moosuu rabaa dadkii malabka beeri jiray in malabkii fursad loo siiyay rabaan kuwii geela raaci jiray in geeloodii ay duruuf ay ku dhaqdaan helaan bay rabaan oo isbeddelka cimilada iyo waxyeelooyinka wax laga qabto wasiir beenebeena aada ugu raagay arrimaha mudane madaxweyne waxaad soo martay laabkii waxbarashada su'aalaad weydiisay oo waxaad tiri war heerka waxbarasho halkuu maraya waxaad weydiisay imise iskuul baynu leenahay dhowr iyo toban kun bay ku yidhaahdeen intee loo baahan yahay afar iyo toban kun baa loo baahan yahay bay yidhaahdeen oo iskuul oo kale siddeetan kun ilaa sagaashan kun oo macalin baa loo baahan yahay boqol kun oo bahda caafimaadka baa loo baahan yahay oo shaqaale ah mudane madaxweyne maleeshiya ilmaha wax ku dhigta koob iyo tobankii arday labaatankii ardayba macalin baa loogu talagalay soomaaliyana lixdan iyo toddoba arday ba hal macalin wax u dhigaa mararka qaarkood mudane madaxweyne shaqa la'aanta soomaaliya ka jirtaa waa over 70%. duruufta access to educationka isbeddel boqolkiiba tobana baa waxaa keenay dadaalka intanaynu joognay ay suurtogelisay dalka soomaaliya madaxweynuhu aada buu u yaabay markii lagu yidhi soomaaliya oo badda ugu weyn afrika leh iyo uganda xagga cunidda kalluunka inaga badsata boqolkiiba saddex baa dadka soomaaliyeed kalluunka cuna waxaa lana odhanayaa world food program iyo hay-adaha yimi oo dadkii soomaaliyeed baa la quudinayaayo waxyaaba yaryaroo nafaqo leh baa la siinayaa nimanka maleeshiyanku hadda waxayna tuseen kalluunku inta la qallajiyey baca lagu riday oo ciyaal iskuulka loo geyn karo yacni dadku waxay fahmayaan waa inaynu u turjinno qadiyaadkii shalay nin hindiyoon la kulmay wuxuu ii sheegay in laba boqol oo hindiya ay ka shaqeeyaan magaalada garoowey oo ay dhismo ka shaqeeyaan waa magaalada garoowe keliya laba boqol oo hindi ah baa waxaa loo keenay inay farsamo dhismo ka shaqeeyaan wasiirka shaqada iyo shaqaaluhu waa jooga dhowr iyo toban xarumood oo tivet aba soomaaliya ka jiri jirtay madaxweynuhu masterskiisa wuxuu ku soo sameeyey arrimaha farsamada way ina sugayaan isku soo wada xori mudane madaxweyne hanaan maamul oo qorshahan laguna qoro laguna lafaguro laysuguna geegeeyo laguna dabaqo baa noo dejisan hanaankaas waxaa u sarreeyay ra-iisul wasaaraha anigu xagga farsamada ayaan oversii gareeya wasaaradda qorshaynta ayaa nagu hogaamisa xag wax soo saarna aragti baanu ka leenahay xag adeeg bulshana aragti baanu ka leenahay xag amni iyo cadaaladna aragti baanu ka leenahay xag dowlad wanaag iyo dimuqraadiyeynna aragti baanu ka leenahay arrimaha transparency iyo daahfurnaanta iyo revenue generationka iyo cadaaladana aragti baanu ka leenahay intaasoo wuxuu laysu geegeeyo oo lix iyo toban wasaaradood iyo lix iyo labaatan wasaaradood shan iyo labaatan wasaaradood iyo in kaloo ka badan oo hay-ada ah shaqo taalla marka laysu geegeeyo bedelaysa nolosha muwaadinka soomaaliyeed waxaan ku soo gunaanadayaa research ay soo saareen ajaanib waxay yidhaahdeen soomaaliya boqol sannay ku qaadanaysaa inay gaadho heerka kenya ay joogto laakiin soomaaliyada ay ka hadlayeen waa soomaaliya huruda oo buste saaran yahay oo isdilaysay oo sagaashankii joogtay soomaaliyada hadda joogtaa haddii qorshahan la dhaqangeliyo shan iyo toban sanno labaatan sanno tobaneeyo sanna lagu gaadhayaa
ميلينغهام سنتر aan ku soo gunaanado waxay fursad u siinaysaa aqoonyahanka Soomaaliyeed baa mushtariga Soomaaliyeed qurba joogta Soomaaliyeed iyo daayarta Soomaaliyeed inay door ka qaataan arintani aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa in walba kasto shaqeysay waxaan qodobadaha iyo jeheynta kale u deynayaa madaxda sare aad baad u mahadsantahay my bank mastercard waxaad lacagtaada si toos ah ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka MyBanki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. MyBank Mastercard